guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shaaca ka qaaday xildhibaanada qaatay shahaadada ay maanta gaareen ilaa 200 oo xildhibaano oo isugu jira labada gole ee baarlamaanka federaalka ee soomaaliya. Qoraal kooban oo guddiga ka soo baxay ayaa lagu sheegay inay dardar ku socoto shahaada siinta xildhibaanada cusub, isla markaana ay dhowdahay munaasabadda dhaarinta. Waxaan xirnay 200 oo xildhibaano oo isugu jira labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. Shahaada bixintu dardar bay ku socotaa, dhaarintu waa dhowdahay, dadweynuhu doorasho loo dareeray, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga FID. Tirada guud ee xildhibaanada ayaa marka laysu geeyo labada aqal ee golaha shacabka iyo kan aqalka sare waxay dhaafayaan koorumka ay xildhibaanada ku shiri karaan kuna dooran karaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxweynaha 4 sano ee soo socoto. 14-ka bishan Abriil aynu ku guda jirno ayuu qorshuhu yahay in la doorto guddoomiyaha baarlamaanka 11-aad ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya, iyadoona la gudageli doono doorashada madaxweynaha 4 sano ee soo socoto. arrintan ayaa imaaneysa xilli xildhibaanada kasoo jeeda maamulka koonfur galbeed soomaaliya aysan qayb ka ahayn xildhibaanada qaatay shahaadada xildhibaanimo, waxaana jira khilaaf u dhexeeya xukuumadda soomaaliya iyo madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xaasin maxamed laftagareen. Zikriye cusman cabdizikriye, soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.